Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan waan daa wada ku soo dhawaada warka telefishinka Ogaal. Wasiito sidii ka imaanay studio TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxa kamida. Allah u naxariistay waxa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay abwaan bedel Jaamac Xirsi Laangare oo xalay kooxo qubaysan bastoolada ay ku dileen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay furitaanka shirka sanadlaha ee IMF iyo bankiga adduunka. Diiwaangelinta mushriixiinta guddoonada labada aqal ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta dhageysatay dacwadda hakinta kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa shacabka waddankiisa ugu baaqay xaalad qaran oo degdega inuu waddanka galay kadib fatahaado ku soo rogmaday waddankaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu waaweyn telefishinka Ogaal. U diyaar garoobay qodobadaasi iyo kuwo kale oo warkan ku jira. Hagaag Daawad ku soo dhawaada warkii oo fidsan aynu ku bilownay. Allah u naxariistay waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay abwaan bedel Jaamac Xirsi Laangare oo kooxo ku hubaysan bastoolada xalay ku dileen degmada Kaxda xilli uu kasoo baxay salaada maqrib. Waa boqolaal ka mid a dadka ku nool caasimada oo isugu jira dhalinyaro, waxgarad, siyaasiyiin iyo culimaadiin oo ka qayb galay aaska Allah u naxariistay. Halyeygii suugaanyahanka Soomaalida ee abwaan bedel Jaamac Xirsi Laangare oo kooxo ku hubaysan bastoolada xalay ay ku dileen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir xilli uu kasoo baxay salaada maqrib. Aaska oo ay dul joogeen ehel, qaraabo, asxaabi iyo dad si weyn ugu dhowaa abwaan bedel Jaamac Xirsi ayaa dhammaantood waxay eebbe uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana inta aaska ka hadashay ay isku raaceen in abwaan bedel uu ahaa nin cibaado badan, islamarkaana markasta uu jeclaa midnimada Soomaalida, maadaama inta badan khudbadihiisa iyo hadalladiisa uu diiradda ku saari jiray in Soomaaliya ay midoodo islamarkaana nabad la helo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay aaska abwaan bedel Jaamac Xirsi oo ka hadlay goobta. Ilaahi waa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaahi waa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waa wada dhimanayaan dhammaanteen geelisan sugeysa, qof walba caraas laga sameeyay caraas ku noqonayaa. Dhammaanteen xagga Allah ka imaan, xagga Allah u noqonaynaa. Walaalkeena gacanka xaq daran bay dishay bil Ramadaan, soo saada maqrib, soo tugooday afur ku socdo, waxa lagu dilay ma naqaana. Marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka sugeeyna maanta oo maqeer in xaqiisa siiyo insha Allah ta'aala. Kulay hadda guddoomiyaha degmada iyo nabasugudda iyo dhammaan laamaha ammaanka dhammaantooda hadda hawsha ku jiraan, xog baa la hayaa, xogta inaan hor dhaco ma rabo insha Allah ta'aala. Raggaasi soo qabta rajaynaya waddadoodana la marsiiyo insha Allah ta'aala. Allah u naxariisto bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsi daaqatul mowt, kullay saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen waqtiga ayada ah. Laakiin nin aad u nasiib badan weeye, 18-kii Bedr iyo ku beeganta haddii xagga loo eego bir Ramadaan bay ahayd, wuu soomanaa, wuxuu ku afray xabaddii, Ilaahay wuu u naxariistay, aad buu u nasiib badan yahay. Annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Odayaashana laga laayo, garadkana laga laayo, duqeydana laga laayo, dumarkana laga laayo, iyaguna hadhow bay dhahay waxaan soo qabanaynaa. Waxa lagaga qanaca maaho, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Kaxda. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu sarreysa Kaxda adiga tunka kugu saaran tahay, adaa aakhare wax lagaa weydiin, adaa adduunka wax lagaa weydiin. Nimankii dhallinyarada ahaa ee gacantooda ku dilay ee ku baxay abwaanka, idinka ayaa naga fadhiya inaad keentaan. Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen abwaankeenii bedel Jaamac Xirsi. Allah u naxariisto oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda oo niman maaragtay bastooladeey xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shaqsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhidaa meel kastuu joogaba, in uun nasiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno unbaanu Soomaali hadda waxaan nahay Soomaali halkaasay taagan tahay. Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamu xadiid uu Ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala
وحو شيغي صومك أبال كيسة الصوم اللي وأنا أجزي به إنو إلهي يلي أنا إسكالي روح صائم كأبال كأنسينة يا أنيقا أوك أنيقا كأبال مرينة يا إنو يلي ما دام ودرتي أصومنا صلاة دينا ووتو كذي مغرب كوو كصوب بحي إنو خير بدنا سداسات كو قرانيسا خاتو ماذا أمبانا وحا أقدم بي يا روح وخاتو ماذا ربينا حليسي جنة الله كورابي أبوان بدل جامع حرسي لانقرها إيا مانتا دون عيسى دول كالدقاي أبوانكا إيا كالي وين كلها سوغانتا سوماليدا وحان وينتا بدن كهدي جري مرحلة دالكو كوجرو أري ماها دورشوين كيين سوماليا أي نقطو ميد إسلامركانا إسكتور تو هريدا قميسيغا أبوان بدل جامع حرسي ودبلحاد وها سوغانتا سوماليدا إيا داد بدن وحايكو حاسوستان عدكر نمدي سيو بلشادة سومالي دا كل حلها وحان وكالم موقات كاقاتي نبضين تا يسو كيني دا بلشادة وحان أبوانكو ساحيب لاها عرور إي عرولبا لين عقلي أبوان بدل جامع حرسي عيا كمي داها قولها أبوانين تا سوماليات وحان ومودان دير كشاقيني يي عنانكا من نمدا سومالي دا يسو او تير وين واها داقنكا سوماليات دا dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay furitaanka shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beeri ayaa magaalada Washington dalka Mareykanka kaga qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah oo ay yeesheen hay'adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxa ka qayb galay wasiirka maaliyadda iyo wasiirada dalalka qaybta ka ah hay'adda lacagta adduunka ee bankiga adduunka iyo xubno kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beeli ayaa shirka ka jeediyay qudbad uu kaga hadlayay arrimaha maaliyadda Soomaaliya iyo halka ay marayso dadaalka loogu jiro deymaha laga cafinayo Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Beeli ayaa inta uu shirka socday kulamo gaargaar la qaatay mas-uuliyiinta labada hay'adood iyaga oo ka dooday barnaamijka horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dadaal ugu jirtay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ay dhowr jeer ka qayb galeen shirar looga arisanayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Kanina waxa uu qayb ka noqonayaa shirarka lagu xoojinayo arrimaha dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonada labada aqal ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoonka guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee aqalka sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyasha labada aqal. Musharaxiintii ugu horreeyay ee la diiwaangeliyay ayaa waxa maanta ay noqdeen Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka ee xildhibaan Maxamed Cumar Cali Aananuug oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka aqalka sare ayaa dhankooda yana waxa ay diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha aqalka sare ay bilaabeen iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilowday. Muddo saddex cisho ah ayay socon doontaa diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka labada aqal, waxaana ugu horreeya doorashada guddoonka aqalka sare oo la qabanayo 26-ka bishan, halka maalinta xigta 27-ka la qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay u fariisatay dhageysiga dacwadda kursiga la hakiye ee Fahd Yaasin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha. Maanta ayaa maxkamadda sare ee dalka waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda ka dhanka ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee hakiye kursiga Hob Eber Sideetari Lex oo horey ugu guuleystay la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo ahna taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Fahd Yaasin Xaaji Daahir. Goobta dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, waxaana goobta lagu dhageystay dacwad uu u dhexeysay qareenka Fahd Yaasin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo wakiil ka ah guddiga doorashooyinka. Intii ay socotay dhageysiga dacwadda ayaa qareenka u doodayay Fahd Yaasin oo lagu magacaabo Sakariye Ismaaciil waxa uu sheegay inaysan jirin awood ka sareysa maxkamadda sare, isagoo maxkamadda u gudbay codsi ku aadan in la diido go'aanka guddiga doorashooyinka ay ku hakiyeen kursiga Hob 86 oo uu kusoo baxay Fahd Yaasin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, xafiiska garyaqaanka guud ee dalka ayaa dhankiisa ku dooday in heshiiska doorashada 17-ka Sebtembar uu maalmiriyay baarlamaankii hore ee Soomaaliya inuu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashada, islamarkaana aysan jirin cid kaga sareysa go'aanada la xiriira. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhageysiga dacwadda kursiga Fahd Yaasin Xaaji Daahir la taliyaha amniga qaranka
وحرين هاي إسلامر كانوا وقاعن كسو بيح دورو محكمة دوان قدقة دورو شوين كهير فدرال أيا سيديد يتمن كي بيشي فيبرايو يستند كن كل واقعي إلا كي قبشادة دورو شادة كورسيقة هوب إبر سيديد لي إليح حصي يشي قدقة دورو شوين كهير شبه لي وكدقة يا إيدي مهس أيا قاعن كاسي waxay ku tilmaameen mid baalmarsan habraaca doorashada isla markaana gudiga uu san xaq u lahayn inuu hakriyo kursi ku soo baxay sharci saxa waxaaga dawadi halka halkaas inay ka imaanay waa ogaal TV mikan aqbaraadka dibadda madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika mudane Cyril Ramaphosa ayaa shacabka waddankiisa ugu baaqay in Koonfur Afrika ay gashay xaalad qaran oo dhanka bini'aadnimada kadib daadad ku soo rogmaday waddankaasi madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo hadlayay ku dhawaaqay xaalad qaran oo musiibaha kadib fatahada baahsan oo ku dhuftay gobolka KwaZulu Natal kuwaasi oo galaaftay nolosha 443 ruux kumanaan kalena ay guriyo ku beeleen mudane Ramaphosa ayaa sheegay in sanduuqa wadajirka ee COVID-19 hore loogu qoondeeyay haatan loo isticmaali doono dadaalada gurmadka fatahadaha ma cadda ilaa iyo hadda inta lacag ee deen ahaan u soo gashay iyo inta deeq ee waddankaasi loogu deeqay tan iyo markii uu ku dhuftay COVID-19 oo ahayd musiibadii ugu darneed waa musiibadii ugu xumeed ee soo martay taariikhda dalka Koonfur Afrika inta la xasuusto waxaana ugu xumaa qaar ka mid ah gobolada dalkaasi oo ay guriyo badan ku burbureen madaxweynaha waddanka ayaana ku baaqay in xaaladan qaran ay shacabka u istaagaan gudahan dawladda intee ku soo afjaraya warka telefishinka ogaal oo toos xilligan idinka imaaday studio TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho tan iyo kulan dambe sidaa nabadgelyo.